كلن تو عنو نكسن صاحبي المركلة يودجيس كلا ربذو نكسن إيوان كمان تو حوي ككنان ترى عطا يرومس يدا بنادريجا وفنك بنادريجا يفنك رعطا يرار وحام بحايو إيو قبانتا أوجيت شامو عالقبور يرار فنانين دارير بنادريغو أسلاحان وحي كسو تشيدان بيلد دقن أو دقن كودو قرنية مغاليسنا سيدا أوغيد مسرح بنادري إلا دالشديسي سالديك دقانيد إيو عسكن يحي وكاس مغالي دا وأستانت أقوين إيه وفنك بنادريجو وجد وين هاي فن سوماليكا كله إيه سل إيه بار خير جورايا كوابتر صدا. سداس أيو محمد داير أفرح كوسي في يي ملك سوتشيت كفنك بنادريجا غيبتها وكجها اللي يبوك يسفن مسرحيات كسومالي ذا هدبا ويدا وأفرح هذيك سدي إيه بيلد دكان أو معنى هان isagu uga jeeday dad aan gurgurin macnaha kale ee laga la soo bixi karo waa mid psychology-deed waayo banaadirigu waa dad ilbax ah oo nafsada ahaan qabo deggan midas waxa aynu fahmi karnaa marka aynu barbar dhigno bulshada raacatada ah ee iyagu waxa ugu wacanba nafsada ahaan iyo nolol ahaanba aan deganin hadaba kala duwanaanshiyahaas isagu oo ka hadlaya qoraaga Soomaaliyeed Cabdiqaadir Orama buugisa sooyalka Soomaalida waxa uu ku doodayaa in bulshada banaadiriga iyo geelidu ay nafsad ahaan kala fog yihiin farqigoodana waxa uu ku qeexayaa bulsho kakan oo bukaan ah geelida ayuu u jeeday iyo bulsho fayow banaadiriga qodobka ugu weyn ee uu iskanayo Oromo waa fanka oo banaadiriga ayuu ku sheegay fankooda in ay seesu u tahay ciyaar dhaqameed halka booska ciyaarta ay geelaydu ugu jirto maansada gaar ahaan gabaygu si kastaba ha ahaatee Oromo sida uu qabo qofku marka uu faraxsan yahay wuu ciyaaraa halka marka uu uurku talaysan yahayna uu gabiyo raayiga Oromo xajirnimaha uu muuqdo balse si kale hadii loo dhigo doodiisan waa maangal waayo maansada geelaydu inteeda waaqiciga ee bulshada ka warantaa badankeedu waa maanso dhaliil sideen ah oo qofkaas reer guuraaga ah ee kulul si walba ugu eeg gabayada klaasiga ah marka la fiiriyo mowduucyada ay xambaarsan yihiin kuwooda ugu xiisaha badan ee macnaha u sameeya nafsada geelida waxa ugu horeeya gabayga diradiraha xifaalaha digashada iyo wixii la mid ah hadaba gabaygu sida uu ugu noqday geelida diiwaan afeed oral history ay ku kaydiyaan sooyaalka siiba dhacdooyinka waaweyn hadana dhanka kale saameynta gudeed ee uu gabaygu ku yeeshay nafsada geelaydu waa mid taban waayo waa boo ku taala barta uu u dhinto qofka raacatada ah waa qabiilka haddaan si kale u dhaho qofka bulshada geelayda ah ka soo jeeda meel kasta iyo markasta oo uu joogo kalka uu maqlo meeris gabay ah oo galdaroolada tolkii sheegaya waxa ku yaraada adeegsiga garaadka sababeynta logical reasoning waxa uuna u dhurtaa hadifad sidaas awgeed ayuu gabaygu uunka wacyi reereed ama psychology-yad qabiil oo intii isku reer ahiba isku boog u yihiin gabayada dhifta ah ee ka baydhay hanaankaas saameynta bulsheed waxaa ka mid ah raaga ugaas oo maasadiisu haddaysan idilkeed ahayn badankeedu ku salaysan tahay dareen hadal sababtaas awgeed waxaan oran karnaa raaga maasadiisu fikir ahaan waxay ahayd romaansiyada Soomaalida maadaama ay la xilli iyo dulcuba ahayd romaansiyadii Yurub Romantism era qodobada midaynaya waxaa ka mid ah fikirka kalito iyo individualism oo raagi dareenkiisa gudeed ayuu ku gulin jiray curintiisa isaga oo baan nafsadeed therapy ka dhigtay Meris walba oo ka mid ah gabayada Aleil Dumay iyo sida Koorta Yurub waa isku day uu doonayo inuu ku sawiro duunkiisa waxa ka hukmiya sidoo kale raagi waxa uu ahaa idealist sidii romaansiyiinta sababtoo ah isaga oo ku nool caalam ragu ku ceebaysan yahay catowga iyo ka hadlidda jacaylka kuna ammaanan yahay ka kanaanta ayuu isagu u noolaa una gabyay cagsiga bulshadiisa
taasina waa waxa raage ka gaariyeelaya suugaanyahanadii la xidhiidhig ahaa su'aashay suudiinta mudani waa isbeddel intee le'eg ayuu ku sameeyay fanku nafsadii raacatada ee ka kanayd ugu horreyn fanku waxa uu ku soo beegmay xilli gabaygii soo jireenka ahaa uu nuxuusay sabab la xidhiidha magaalowga taasina waxay fursad u noqotay in fanka heesuhu ama fan masraxeedku dool inuu ugu yimaado hees hawleediina isu beddesho hees bulsheed nolosha lagu gurfeeyo marka taariikhda laga fiiriyo fanku waxa uu noqday marjac loogu laaban karo sooyaalka umadeed gaar ahaana isbeddeladii ugu waaweynaa ee gobolka geeska soo maray min halgankii gumaystaha lala galay oo uu noqday caroog la iskaga yureeyo cadaawaha xorriyaddii labadii gobol iyo jabuuti dhalashadii dowladdii rayidka oo iyadana lagu dabaaldegay kacaankii oo lagu alalaasay bilowgiisii gadaashii markii maamulkii la salugeyna isagu ka dhigtay humi canabi oo uu kula dagaalamo cid kasta oo ajandihiisa kasoo horjeesata saameynta dhaqan marka aynu fiirinana dabaro badan oo bulshada xajab iyo fanku oo ay ugu horeyso in jacaylka laga heeso weliba nin iyo naag aan xela isu ahayn ay isu heesaan taasoo jirta haddana nafsad ahaan magaalowga iyo fan masraxeedku waxba kama bedelin ruuxdii ka kanayd raacatanimada ee qariisada noqotay midaas waxa aynu ka arkaynaa haasaawahan ku jira heesta cibaaro digfeer oo sidii raagowgaas jacaylka sayid caliyey kana cabanaya ayaa weydiinaya siraad cabdulle ugaas dawada lay cabsiiyiyo irbada lay mudaya caafimaad maleedo caashaq ma biisaa siraad uma garaabayso eh iyada oo xiganaysa dhaqankii raacatada iyo sidii uu u qeexi jiray raganimada ayay ugu caqli celinaysaa digfeer rag inuu cataabaa ceebtiisa weeye waa inuu sidii cadow u calool adkaadaa markale aynu ku noqono afartanadii xilooyinkii qaraamka ee gumnimadoonka ahaa waa cabdulaahi qarshe oo sawir ka bixinaya xaaladii soomaalidu ku jirtay waagaas dareenkiisa ayuu ku cabirayaa sida nin si walba u ceelan meeriska inaga quseeya waa intan nimaan hadalkiisu harqoodaalkiiyo haweenkaba dhaafin baanahay walow dulucda cabdulaahi intaas ka durugsan tahay haddana runtii waa tusaalaha ugu quman ee aynu u cuskan karno farqiga u dhexeeya fanka banaadiriga iyo midka raacatada dabcan haweenka iyo harqoodaalku waa meelo uu ka gagaabsado ninka xilasaamadka ee reer guuraagahay sidaas awgeed ayuu cabdulaahi uga soo qaaday hadal aamus ku dhaamo dhanka kale waxaan oran karaa fanka banaadirigu waxa ugu weyn ee uu ka hadloba waa intan uu cabdulaahi ka cawday maadaama oo uu wejigiisii koowaad banaadirigu kusoo ifbaxay caweysyo dhalinyaro iyo majaajilooyin xaafadeed oo muqdisho ka dhici jiray horaantii soddonada sida muuqatana ilaa iyo maanta tubtaas ay jiilkii koowaad u jeexeen banaadirigu kama uusan baydhin oo sidii buu madadaaliye u yahay nolosha u gorfeeya ahmiyad weynna u siiya sawiridda caadifada dadnimo hilowga catowga iswaaga ishelidda iyo dareen kasta oo ka dhex jiri kara labada jasi ee labka iyo dhidiga hagaag haddaba labadaas qaybood ee aynu bulsha ahaan iyo fan ahaanba u kala qaybsannahay qolo walba nafsadooda waxaa macnaha u sameeya ayaa fankoodana ka soo mura oo heesba calankawsida kolka
sida ay fanka geelida dhaabad ugu tahay heesta baladweyn ee uu hadraawi erayadeeda lahaa xasan aadan naqaado ama ay reer maygo ugu dhaatan heesta hakaba banaashe ee isla xasan uu ku luqeyo si la mid ah ay fanka banaadiriga baarsari uga jirtaa heesta uu geedi shambo ee uu erayadeeda falkiyay daahir nuur raafi heestani waxay ka turjumaysaa duunka qofka banaadiriga ah marka uu aashi hadlayo isagoo hadalkiisa u dhigaya sida ugu maangadsan uguna duluc fog dhowr xaglood ba waa ay taabanaysaa heestu sida aynu gadaal ugu tegi doono balse mucdeedu waa in ay tahay fan dhaqameed folk art fanu shacbi middaas waxay ku caddahay dulucdeeda oo ah darsi dhan oo ku baraya mid ka mid ah suugaanta bulsheed ee banaadiriga ku dhex faafsan waxay si dulka xaadis ah oo ujeedo leh uga warrameysaa sheeko xariiro deegaanka bay dhabcaanka ah dad badanina rumaysan yihiin inay dhab u jirtay walow aysan runnimadeedu sugnaansho lahayn waa sheekada geedi baabow loona garan og yahay geedi shambow oo hogaaminaysa sheeko xariirada galmada erotic mythology oo dhif ku ah suugaanta soomaaliyeed asalka bannaanba sheekadani maaha sheeko caruureedii ubadka lagu bari jiray afkooda iyo dhaqankooda ee loo falkiyey in duunka ilmuhu qabatimo xeerarka akhlaaqiga ah iyo qaayasoorada bulsheed sida sheekada dhagdheer iyo kuwa kale ee sharka iyo khayrka lagu loolansiiyo ugu dambeynna khayrku ku libaysto si kooban geedi baabow sheekadiisu waa sheeko bulsheed qof weyn un uu fahmi karo waxa ayna sawir ka bixinaysaa anshaxii soomaaliya meelo ka mid ah ka jiray ka hor curfiga islaamnimo intii uusan gasiiradda carabta ka soo doolin geedi oo ah carbaha sheekada main character dhulkii uu ka talinayay waxa uu ka dhaqangeliyay qiyam bulsheed isaga u gaar ah waxa uu ahaa nin keligii talis xukunkiisuna fidsanaa ilaa heer qoys sida sheekadiisu tibaaxayso waxa uu ahaa nin aan gabar ugub oo aan duntu ku xirnayn u hagoon oo malaha iskalahan weynaa in uu xareysto gabar qoyskeeda dhex joogta balse taa cagsigeeda waxa uu ahaa nin aan waxba iskaga tirin inaan rag si kale haddaan u dhaho waxa uu tajdiidiyay fikraddii guurka maadaama oo uu isu dhigay isagu halbeega anshaxa ee isu xalaalaya labada qof ninka iyo naagta gayaankooda iska xusha shuruudda guurka uu ku xuray ayaa ahayd in naag kasta oo la guursanayo uu la sii seexdo galmada kadibna guurkeedu ansaxayo si kastaba ha ahaatee hakaba oo lagu sheego deegaanka uu ka talin jiray waxay degsiimadii u qafaalnayd hiilka nafsiga dhowraanba ugu dambeyn geedi baabo waxa usoo hullaabtay nin isu soo ekeysiya haweeney marna la sheego in ay u doonanayd mar kalena lagu sheego walaashii oo uu geedi falxumadiisii la maaganaa halkaas ayuu ku iishay geedi isaga oo si walba ugu eg af xakamihii uu ismaaciil meerisyadan ku tilmaamay af xakame karkabadii u ay iyo kulaylkiiya ka dambeey calow yidhi intuu kaha guursaday isna kaal u tumay weyn intuu kariyay waabay ah ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado walow aynu gadaal ka gorfaynayno ujeedada sheekadan haddana sida xarfiga ah lidarli ee ay heesta geedi shambow u warinayso sheekada waa sidan cabdulaahi sulfo oo aada moodid in lagu yiri qasab ku balwey ayaa taagan masraxa laga mataliya galbiskii uu geedi ereyo ammaan ah waan uurkiisa jirin balse afkiisa ku xukuman yahay ayuu isdaba dhigaya hormadii koowaadba sida qof baqaya lagu yaqaana ayuu ku halqabsanayaa awoodda duqi geedi ah ee aan loo babacdhigi karin fallaadhaha geedi shambow gano jirka ay haleesho ayuu u dardaar warinayaa oo isweydiinaya isagoo awoodda duqo og ninka u bareera colaadda uu geedi cirub dambeedkiisa isagoo aan cid kale hadalka sugin ayuu isu jawaabayaa oo weliba si ismaqashiis leh oo aada moodid inuu ugu roonaanayo dhagaha uu geedi guuldarro ugu rajaynayaa qofkaas geedi isku soo taagay intaas kadib ayuu sawir ka bixinayaa halka uu taagan yahay iyo jawiga uu ku jiro sidii qof dhaga barjeysan ayuu si yaab leh isu weydiinaya alalaas iyo durbaan uu keligii maqlayo waxa uu ka dhigan yahay isla sidii oo kale ayuu isu jawaabayaa oo leeyahay haa
ilaan duqi aw geedi ayaa la galbinaya oo dadalkiisi ayaa jooga jeebti iyo chaanti galbiska ayuu si raaya hormada mid dhashagta oo ah isla beedadka ay ku dhamaaneysu heesto waa hadal sigurtahan oo tilmaamaya tabaha iyo xeeladaha aw geedi kuwaas oo laba macno noqon kara kow inuu yahay nin soo loodiya naagba naagta ay ka dhagwacan tahay laba ama uu yahay nin kasta oo wax isbida ninka muquuniya ee madiga ku ah kartidaas haddii macnaha koobaad la raaco oo meeriska xigana lagu xiriiriyo waxaa lagu ammaanayaa dugu inuu yahay nin gabdhaha bikrooyinka ah marka uu u galo farasaaro kee qaylisi oo aysan xamilin haddiise macnaha labaad la raaco baylada iyo gariirku waxay tilmaamayaan deganyahannimadiisa ereyada heesta oo sarbeeban qof walbaana dhan ula kacay sidan aan lagu heesan. heestan aw geedi shambu taariikh ahaan xilligii la qaaday oo ku beegan bartamaha isdeetamaadkii 1986 ayaa ujeedkeeda laga tixraaci karaa ootiga isdeetanadu haddii aynu kor istaagno waa xilligii uu nuxuusay codkii jamaahiirta ee kacaanka la safnaa maxamed daahir afraax oo naqdinaya tayada waxqabadyadii faneed ee xilligaas soo baxay gaar ahaan kuwii dowladda ku dhan ahaa waxa uu ku tilmaamay masraxa madadaalada iyo xafladaha kacaanka sababta waxa uu ku sheegay in ay ka aragnaayeen masraxyadaha iyo heesahaasi falsafad ka dambeysa iyo muc la gunto keliya maad iyo jacayl aan wadciga bulshada ka turjumayn ayay ku saabsanaayeen ayuu dhalin uga dhigay isaga oo ku soo koobay weedhiisa caanka noqotay ee ahayd masraxa jacaylka halaga cuudiyo hase yeeshee sida uu u nuxuusay fankii ku dhanka ahaa dowladda ayuu dhinaca kale wuxuu ogeystay fankii ka dhanka ahaa kacaanka waayo xilligaas waa waqti lagu tilmaami karo waayihii keena diidnimada fanka soomaalida waxa uu ahaa xilli kala guur ah oo xukunkii askartu gabaabsisii ahaa waa xilli hal abuurada intoodii foolaadka ahaa ay sir iyo caadba isugu dayeen in ay u bayaamiyaan goldolooyinka ay gadaashii u qurbaxday dowladdaasi waa isla waqtiga ay bullaashay hibadii la caburiyey ee hal abuuradu tusaalaha ugu mudan ee waayahaas laga xusi karaana waa cabdi maxamed amiin oo hadalkii la dadi jiray isagoo aan daah saarnayn saade cali u soo dhiibay iyaduna ay madal loo dhan yahay si fanaysan uga sheegtay waa hestiland grusel waayahaasi waa markii ninka aan sida
عبدي محمد وديرينيني و سربيب تقوني مقارتي اه و اديك سدي داليشيسا و وقتي فافريبك عسكرتو و كعرشتي فهنك يأو تشيدادا كتن بيسا هزيه و دا سكر دهنا مقعا انتي كو عام بحي و حلقي او تعايلكو لابا معنى يشي اف صومالي جينا ايادو الغوضة حاليو لإسكو فهمي واي هاتبا حلقي عاس إساقو اهما داما اي هستاني صوبح دي وحا اي عديني سا ان او جيد شامبو اي اي لاذحي وجي سياسي او اوني هاي او جيد شراري متفور او تاغن كعانك كارا حانا شخصية دي محمد سياد برشن وحاسي ولي سؤالك تاغن تاي او آن عدين ان اي قيب كتاي هسيه داليشا اما انتك اها اي كعانك كدنك اها ايو ان اي دنكيسا جرتو مادام اي امانيسو إدي لو في الكري إن أي دليل يسون. هذه إنه هستاس أتحكر إنه إن أي كتر جمع يسون موقف كسياسة ده إيه بلشت بنادريكا. هذانا رنك كله. سو إيش إسويدني تمدني وا. سدي أي أوريين جي ليدو شيء كده كيدي. إيجو أو إسلا أشيت كي هرة. إيه سياسة جاهي. وأديك سنة يا ما صدع تقيس إيه كيدي بابو. هذه إنه كورمر نوا ما صو قاب كلات تدعي إيو. diskeedu ka dhigan yahay barnaamij taariikh documentary oo wariyaro wadaayku nuxnu xusanayay min bilow ilaa dhamaad soo yeelka geedi sida iska cad waa maanso naqdi toos ah hanbaarsan waxay samaagad ku tahay umaga ay sawireyso oo laba nuxur oo kala duwan sameynaya parallel plot abdulqays waxa uu sifir shaxanimo leh isugu sidkay soo yeelki geedi shambo iyo soo yeelki gacaanki ومحمد سياد كروناك كاها ما سدي سنينا صور كستواي كبحيسو ديگان كي شاكدو دعضي وحا سيقاون انوغا موقانيا واقعي عسكرتا كون سيقال بقول لحدنية سيقال إلا كون سيقال بقول سيقاشن يكو سيدا او احا اما ولم يقضي عبد قيس سيدا سلميد اح انت اي شخصية دكي دي شامبو كحد ليسو لبديد وحاي سي شخصي احو سفينيسا محمد سياد بره دغن كي سي ايو هل هاي سيدي سي اياكو ايدا سيدان اي ما صدو شاكدا او ورينيسا تدعا كوباد وحاوكو صوريا برساماتكي اي كنو لعيين دادكي قيد دي مقونيي او ودو دي ايو قيم كو دي توسنا كهر انتا او سنتلادو دا مرارسان ايا سيدي تلادو اوغا عنك شاي قيد دي ايو درنياشيسا لكاكالا دلوع دا سيدا لغا فهمي كرو وحا او تشيدا wadigi ay u taalay Soomaalida ka hor askarta iyo sidii uu u dhacay inqilaabka askarta oo uu hoog iyo ba ku sifeynayo waxa uu ku bilaabayaa ummad yahay guyaal hore boqor gaala ba jiray magaca ku garatidi waa geedi baabu geeyigu xukumi jiray miyey dadka weeyaan isaga gumeeyay dad goob ku noola شكده قلت يا ذي عندي غرفة وركو بحثني قبرة استجاب جميع دد جبا كنا لا كاشان خبران كي جرب ويل هاي حد الله أبال قلت دد جدي هاي هذا هو دد جول فيو هدو قاس كو غيره جول كرمه هين ترين يعوم جدافية قمين جدوب سكية واقي جول هسيج جرب الدين لكور دلعي ومجا عجودي أبترسين توقو جلا gudoon kii arlada iyaga qaadkii maroosaday guudka buurxa kaba iyo gabi buu loo kale leen tudaa xigu wuxuu kaga warbixinayaa siyaasadii keedii go'aankiisii iyo xeerarkii khasabka ahaa ee uu yeeshaagu dictator soo jeediyay oo siyaasad ahaan ku saleysan muqulin toos ah absolute authoritarian oo nolosha dadka oo dhan isaga iyo darinayaashiisu ha isku koobaan saarinta heesaha leh ee uu cabdiqaysada dadban ugu sheegayo halkan waa golayaashii askarta mabaadidoodii oo uu ilaa inta wadaagii ay ku dhaqmayeen geedi baabo sii dhex marsanayo waxa uu leeyahay guddigu abaabulay kasaasacad weeyaan guddigii dastuurkana garbaduuba buuyay go'aankiisii koowaad wuxuu yidhi haddaan gubo ammaan gambiyashay guracaygu waa toos ninka gaabsadee baqa kurka gooye buu yidhi ka hadlaaga fuweeye gowrac mariye buu yidhi
kol dolorada idii raadkayga ki gura barka geeyay buu yidhi ciidankayga gaarka ah dirayskiisa gaarka ah badhankii ka gooyay waadna geeri baa tahay anuun baa gargaar iyo qolo gacan u fidin karaa gacal iyo xigtiyo ehel ka gartow dil baa tahay maxaa wacay gobaanay gurigayga mooye xero geelahooda gayiga waa ka xaran kamaan karaana iskale maxaa wacay gobaanay bulsho ganacsi barataa guulkeeni mayse gooni wuxuu lahaanshaha hala gaasiru yidhi tudacan dambe ayuu haddaba si qiiro leh ugu sifeynaya natiijadii laga dhaxlay xeerarkii geeti oo sidoo kale loo fili karo xukunka askarta iyo wixii laga dhaxlay oo macluul iyo dawarsi ah waxa uu leeyahay turba shicibkii guuxiyo tareen iyo sasbaa galay guulguul dadweynuhu hadda geesula ciir xoolihii qofana iyo gandibaa candhada tiray kalofooba naasuhu gaagaxoo ma dhiiqaan reerihii gadaanaa gurafkoodii caydhow guulaama roob iyo onkad iyo gariir ma leh irkii waa horuu guray webigii ganaan iyo shabee laba gabaabsiyey beerihii guraysnaa sida gegida weeyeen isagaa gasiinkiiyo galaydii ka maanaay gaajadu sad weeyee hala golongolow jiray intuu geesi naga dilay intuu gaarisay tiray intii gaban la dhal ilaa gugiisii ka baaqsaday gudurigu intuu cunay tiro laguma gaare e meydkii goldogob yiil laftaad galay axmuudda guray habartii gowrice gacalkii midiyey iyo gaanleef isugu diid guulguul dadweynuhu hadda geesula ciir bari guurtii loo diray galbeed sahanka loo laal koonfur iyo u kacaguba afartaba garaacu midna guul kama yeelin guulguul dadweynuhu hadda geesula ciir geyigii dadqalatow inaad adigu goysiyeen qudhaada lagu gado arrin kula gudboonaa isku soo duubo kala duwanaanshiyaha warineed ee sheekadan awgeedii kuma koobna suugaanta banaadiriga iyo geylida oo keliya balse farqiga labada bulsho kala soco ayaan isna meesha ka maqnayn halka ay ku kala beydhayaanna waa in ay u warrameyso maasada cabdiqays sida ugu kakan seriously halka heestu sulfa ay u warrameyso qaab maad ah taas waxaa laga dhex arki karo warinta qofka raacatada ee dhiiga kulul ee sida uu waxa u ogyahay u sheega qofkaas aabiga naceb ee dabuubtiisu ku kooba maahmaahdan ragciil cadaab ka dowray sidaas si ka duwan dhinaca kale banaadiriga iyo qaabka buunbuuninta ee ay u sawireen geedi waa hadal laga fili karo insaanka xadaariga ah ee reer banaadiri qofkaas degan ama qabow ee markasta go-aanka noloshiisa ku saleeya iishii qaatanimo pragmatic si kasta oo uu dhibaato ka weyn faraq uga haystana rajeeyo nolol fudud oo dabuubteedu tahay adle dubo adle daankeyso hagaag haddaba labadaas qof iyaga oo sarbeebta iyo cidda ay u sarbeebayaanba ka midaysan in mid walba xagashiisa wax u tabiyo narrative point of view waxay ka imanaysaa falsafada nololeed oo ay ku kala tagsan yihiin oo banaadirigu waa bulsho romaansiyadu ku weyn tahay halka geelayduna waa bulsho halganka noloshu ku weyn tahay walow aan oran karo heesta erayada ayaa la sugur tahay wordplay balse dareenkeeda marka maangalka lagu fiiriyo waa naqdi kolka waa heesta luuqahan ugu luxdan ujeedo ahaana ugu maangadsan kacdoon ahaana ugu weyn ee fanka banaadirigu kaga qayb qaatay qaadaanka naqdiga ahaa ee dowladdii xilligaa lagu dhalinay Shambhala lukur hai
يتشامبو على المفور.